kan iga daawanaysaan waa tv ga caalamiga rtn tv qaybtiisa noorad america waa anigu ah sakariya aadan haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa dhinaca isboortiga caafimaadka iyo waxyaabo aada u fara badan haddaba maanta barnaamijkeena waxaa noogu diyaara waa cabdixakiim b r wiilka loo yaqaano muddona ku dhex jiray qaybta artistaha waddankan iyo dalka maraykanka laakiinse hadda uu yahay qofka soomaaliyeed ee la siiyey shahaadada artista buuxda gobolka minnesota maaha cabdixakiim markii ugu horreysay ugu soo booqdo tv gan rtn laakiin waxaan ka wada qabanay barnaamijyo badanna aan isla sameynay oo hore cabdixakiim marka hore b r kusoo dhawow tv ga caalamiga rtn tv rtnt waa u mahad celinayaa adigana waa kuu mahad celinaya sakariye aadan sakaxaaji dhammaanna waa salaamayaa inta ku xiran iyo taageerayaasha guud ahaan marba haddaa salaam bilaaday soomaalida hore sidee bay isku salaami jireen horta nio soomaalida hore dad qalbi fiicanay ahaayeen haye salaantii kalgacel waxaa la maqlaysaa kashka iyo laabtay kasoo go-da salaantaan waa garta iga guddoon marafuunkii ka tarayna ka caraf badan tahay buurahay ka culus tahay waa garta badweyntay ka weyn tahay haye hadda wax is salaamayo maxaajiyo wax israbo qof walba qofba xarash u hayaa ad waxaa aaminsanaan jirta markuu baraha bulshada la furaya maxasutaa inay fanaaniinta la isnecab yihiin oo magaca u bixisan muxuu ahaa maya suge fanaaniinta kale inay isnecab yihiin a umalaysaa ma aha siyaasiyiinta waa isnecab yihiin ciyaartooyda waa isnecab yihiin wariyaasha waa isnecab yihiin wadaadadu waa isnecab yihiin ninay naag isqaba waa isnecab yihiin laba islaalood waa isnecab yihiin dariska waa isnecab yihiin aniyana xataa waa isnecabna cabdixakiim laakiin fanaanada waagi magaca u bixisa muxuu ahaa waa iska kaftama wajiixun iyo qalbiixun iyo margiixun oo anaga ka tirsanaa hadba inkastoo aan soo cayilo aad baa umaadsantay waxaa jira waxaan maqlay sheeka ku dhacday wiil adigu adeer a u tahay oo soomaaliya la geeyey markuu soomaaliya geeyena yaa kiligu gubaay waa xanuunsaday kuara buukadii ma xanuunsan nin weyn waaye horta america la keenay haye kaas reer midig waaye wilhoog waaye haye marka nin gubtay u bixiyeen reer midiga nin gubtay waa gartay marka soomaaliya waa taa xasuusta dhajisaa lagaa goynaa waa gartay quatro buco xisbiga dadaalka caanka soomaaliya jamhuuriyadda muqradiya isaga wixii dab ahay aabihiis iyo hooyadiis inay necab yihiin inay jecelyihin waa fahmi waa isagoo dhan dab waay maashkaa laga gubay dhegta dhammaadkeeda guriga uu ka guban yahay feeraha waa ka sarsaran yahay dhabarka waa ka guban yahay cerbaha waa laga gubay waxaan ku dhahay cidiina maxaa ku dhacay markaasu yr waxaan ina adeer gacali laga samaynin oo laga gubin maleh qaloca laga gubay shimbiro madaxa markuu kale guurka jamhuuriyadda muqradiya soomaaliya maashka marka aa isko wareeraysa laleemada dhegta dhamaadkeeda waxaan laga digwin male reer midig waa wilhoogaa lahaa nin gubta u bixiyeen marka reer midig waa gartay waa kaasa marka nin gubta maxaa loo baxshay waasa dhan waa gugubanyahay bis waxaa jirta cabdixakiinow markaan soomaaliya joognay gaar ahaan reer koonfurta magaalada muqdisho habeenkii waxay yidhaahdaan waxyaabo badanoo waxaa jira habeenkii laisku diido sax maxaa ka mid ah nin waxaa ka mid ah cusbada waa lagu leha waana la sixraa haye cijiyaha cijiyaha bal nooga waran nio cijiyaha soomaaliya cidda dhanaa kula dagaalaysa hadaa habeenka jaratid hayjijaraa soo yeesha inaa iska jarataa qeebax guriga fakriyaalka qaadaynaa qalal war heedha qolka jiifka maaha fadhiga ma aha daashkan ku jaran waa nagabax fakriyaalka qaadayna waxaas leedahay nio ciddan weligeeda fakri aheede ilaahay fakriga kama saare fakriga ayuu sheegaya in shiidnimada ahay tahay markaasaa banaanka lagugu tuura markaasaa cijada maaragtay nalaa raadinaysa mogtahay waa iska jaraysa macal hilibka marka soomaalida mentality waxay qabeen oo nooc kale cusbada maxaa ladhihi jira cijaha hadaa u jirta fakri inaa ka qaadaysid ukunta iyo cusbada hadday dad daris kasoo doontaan waana sixiraa camal naga xijaab waxyaaba badanaa jira oo b r o waagan aan torono ku noolaan jirnay dixon meesha lada xaafada u dhaho cusbada iyo sonkorta iyo elevatorka wa isku soo caleenta ha hadu aabeen maxaa marka hadda maya de soomaalida waa kala adeegtaa laakiin habeenkii cusbo iyo ukun iska ilow ilaa ay hadday socotaa shekadaas maba jirto waxay aaminsanyihin mentality nooc kale ah cabdixakiin aada umahadsan tahay muddo badanna waa ku aqaanay ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano ayaad ku nooshahay magaaladan intaana waxa waaye waxaa u dadaashaa caruurta soomaaliyeed waxaa la socotaa maalmihii ugu dambeeyey nio caruurta way isdilaysaa way isxabadaynayaan sababta maxaa keenay in caruurteena isdisho caruurta kale ee communityada kalena ay iskuulaad aadaan ay jaamacado aadaan kuweenana
dhibaatada haysato nin horta horta ilmaha horta in la daba taagnaado waa muhiim waa galta oo annaga markaan yaryareen wallahi waxaan xasuustaa sakriye aadanoo suuqa ansalootia lagu duraa koodu duhurnimo waa galta hool hool liinaa dhammaatay doon cunugaana markaa kuwan teenageka gastashka u diraysid waxaad leedahay ama baawur dafaa ama la dilaa ama wax kaa bartaa marka horta horta ilaahay mahadleh owlaadana wax la heli kara maaha anigu in la daba taagnaado joogaan ka sameeyey oo marna waa education marna waa entertainment odayaalaa meel fafadhiyeen waxay u dhaheen ilmahana xabadaynaayo oo ayaga isxabadaynaayo yaa dhalay baasan waxaan ku dhaha adinkaa dhasheen geed walbana dhiicaankiisu dhalaa bico soomaaliya ku mashquulsan yahay odagii wuxuu ku mashquulsan yahay dowladda ama mucaarad ama magaceedi marka haddaad ka talisid wanaag wanaagi wuu soo noqonaa laakiin wuxuu ku leeyahay ilmahana xabada ilmaha adinkaa dhasheen geed walbana dhiicaankiisuu dhalaa marka waxaan aniga aaminsanahay horta hala daba taagnaado markay teen age noqdaan ayaana ugu daran basketka inaa u raacdaan inaa magaciisiyeysaan inaa waqti la geliyo midda xigtana haddaa lacag heshaan walaal la macaane in ilmaha soomaaliya la geeyo programdhan ka sameeyey wiil toronto canada joogay ayaa oo injineer ahaayo wakaaladda xoogga korontada u shaqeyn jiray ciyaal waa beri ahaay wiilow dhala wuu waday cuninka markuu dhibsan jiray wuxuu geeyey soomaaliya abaaruu soo hayay wuu soo celiyey haddana wuu waday haddana wuu soo celiyey cunugii farsamo baray cuninka hadda waa u kala kacday korontada number one way canada kusoo noqaa dhahda ma rabo kuley canada marka waa in tartiib tartiib maya entertainment ka sokow waqti badan in la geliyo oo waxay ahayd oo maxaa ladhihi jiray la daba taagnaado meeshay aadayaan iyo saaxiibadeen midda xigtao sakri aadan waxaa jirto walaala macaane ilmaheena annaga waa korinaa laakiin saaxiib lama nihin in ilmihii saaxiib lana noqdo si a u ogaato wuxuu neceb yahay wuxuu jecel yahay wuxuu damacsan yahay waa ila socotaa malayna waa qufac dadweyne qufaca rabaa inaan ka dhaco qufac waxaa ceebeeyey oo baxdilay coronavirus qufac waxaa ugu dambeysa 2019 iimaanka allaha ka qaadmaanta qufacdeed waa laga kala cararaamarka aniga ba cabsoonaya maantao dhan waana soo fiiri aniga asiga markaa studiyaa soo gelayn by the way walaalle saaxiib in lala noqdo oo ilmihii waxay damacsan yihiin in la ogaado meeshuu u dimi deglay midda xigtan walaalayaaloo marka cashuurta qaadataan ragga iyo dumarka soomaalida waxaan leeyahay ama wax heshaan meesha guri inta uga gada laheedeen horta inaad soomaaliya ilmaha geysiin oo soo celisiin oo geysiin oo soo celisiin somaliadhibaatakasoxamar lama tegi kara benwaysuge waxaad tegi kartaa xaafada daar salaam la yihaahdo boosaasaa tegi kartaa hargeysaa tegi kartaa walaale somaaliya o dhanaa tegi kartaa anigu waxaan aaminsanaa markaa geysid soo celisid geysid wuu jeclaanaa walaal ok midaa samayn kartaa gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay toddoba iyo shan iyo lix ma dhashe ninkaada iyo labada waaweyn dir ama ninka ilmaha ka qabta gabadha yaqasab waxaa ah horta hadaadan malab maanta hadaan ku dhaha malab waay waxaan waa macaan yahay aadan miliga arkin laakiin haddaan ku dhadhan siiyo waa ka helaysaa haddana waa gadanaysaa wixii waa kugu soconayaan waddanka ilmihii in laga gado haddii la geeyo oo mar labaad la geeyo waxaan aaminsanahay cunugaas dhaqankaana wuu haystaa kii kalena wuu fahmaa fikir kaleo ayuu la imaanaa fikir kale ayuu la imaanaa marka walaal saasa anigu aaminsanahay fiir waxaa tahay hadda artista buuxaa tahay barnaamijyo badan baan arkay adigoo sameynaya comedy ah laakiin adiga xataa cabdixakiin daliil waxaa ku leedahay barnaamijyadaada maxaad ugu dari weyday kuwa caruurta ka hadla wax qof soomaaliya oo aniga iga dhiga nugul afkaan sameeyey kuwa lagu heesaan sameeyey ku kalaan sameeyey wax aana sameynin maleh xataa adaa markaatiigee waa tay aan qiibin jirnay xarfaha farshaxanka xayaheede xarfaha labalaabmo midabada waa ku heesa xataa artist isagoo magaceedi animation ah anigu laakiin waxaan aaminsanaha fikir ah walaale ilmaha horta kow saaxiib lala noqdo
مركا صاحب لنا قطوحة أوجانا يساوح والربو يعزر يوح ودمع سنهاي يساهيب ديسا يأقل جيسا يوح دم يدقله عنك كو لبو ولا علي الحل وضع وضنك هل جيو وضنك هل جعليس عبد الحكيم مدد مقالة كنا ولاي وقفت معنا أنت هاد مقالة جوكي معك ويا بنا walaa waxyaabo badan ayuu yaab badnaad ee Soomaalidan ee oo maartay waa ka daba duudaynaayo markii oo qof yimaado oo ama wasiir yimaado ama prime minister ama madaxweyne yimaado qabiilkiisa calamada luxay kaada markuu yimaado waa jamta ungura kaada markuu yimaado jamta markuu keyaanay markuu yimaado jamta ungure aad meesha aad taqaan convention center ka maalin ugu yaab qabna islaam waayeel aan cameroon ka filmadaan lahayn cameroon kiga meesha nin aan saaxibana geeyay wariyaha marka cameroon ka dhano meesha qabsaday nin waxa yimid marka wasiir ah maama soomaali waayeel waxa yiraahdaa maamadan calanka say u luxeyso kal iyo laab waa marka suuxu yiraahdaa cirka u fiiri ninkii isku qabiil yihiin jacayl calanka u qabto mala waxa waasay geeyabiin waxa jira hadda siyaasadda soomaali way qasan tahay adiga ma la socotaa marka siyaasadda horta aniga ee muhaafid iyo mucaarad labada muhiim waxaan ahay muwaadin iyo artist Soomaaliye mar walba waxa iga aadan inaan u duqeyo ee laakin talaan bixinaya oo dawladdan u marsiinaya mucaaradkana u marsiinaa walaalayaal ilmihiina dibadda ay joogan waxa jira ilmo Soomaaliye oo aan haysan biyo hoyaad nolol caafimaad iyo waxbarasho ina Ilaahay ka xishootaan ama dawladdu ku jir ama mucaarad ah intaas aan u leeyahay anoo ah artist Soomaaliyeed muwaadin Soomaali ah laakin biyaar ee waxa jira وحيابها انتظر انتظر يجي عشان اعطر انا باس تطليان اللي هو باس سلطات في الستيك يلابتاس يروتي روتي قبع قبع يوحاسان جعلان روتي قبع قبع انت لقم هيلا والا هيلا وحلو قدان نيكولايت يو 28 وحالا سلامت باس واي باس وجعلان والا واقو سوكرن باس تداس بريسكي باس تدا ايكينتي باس تدا عنا بريس محناي واكا فيلم ماذا فيلم ماذا يجي عشان اعطر كاملي all of them comedy ama drama inuu yahay oo sheeko yahay ama waa inuu comedy yahay sportiga food kooxda aad taageertaa kooxii hadda socda Soomaaliya iyo Soomaali ama Premier League ama koobka dunida daawada wax kale ma daawado koox ma taageertid koox dhan ma taageero laakiin hadda marka gobolada lagu qabanay gobolka Banaadir gobolada een aan u farxay yaa taageeris gobolka Banaadir haye dina dumarka markaad waqti hayso haysay jacayshana dhigis maray mursal ciise iyo farxiifiska aad jeclaa inaan labadaas dhigis dina ragana ragga waxaan jeclahay baraadiriga oo dhan waa dhigista ragga oo soo keymid baraadiriga u badan yihiin heesa baraadiriga mid kamid ah heesa jacayshana maxaa kamid hadaan mar yar wax noo qaadi soo guure soo guure kleera qaad aboy goobta imalee waare waare waa heli waxa jirta waxa maqlay magaaladan dadkan inkastoo ay iska dadka meesha ka yimaadaan caadi ay tahay mar walba kumid ka sameeyso gaalkacyo laakiin hadda waxa jira waxa li waxa u leeyahay xataa dhinaca qabri bayax bal qabri bayax maxaad ka sameeyay weligay ma ka sameeyay qabri bayax haye weligay walaal ma ka sameeyay qabri bayax reer mudugaas iyo qabri bayax marka wax jooga aad ka haysa ma jira ma ka hay laakiin waxaan kala kaftamaa gobolka mudug iyo gobolka banaadir adna waa faham kartaa nin walba macnaha waxaan ka wadaa labadooda joog horta ku baxaa waa galt mid adeer waxa ayaa hadda kor la kaftamaa muxuu yiraahdaa adeer gacali gaalkacay hadaas tagtid waa lagu soo dhaweyna walaal meel uma malaynayaan dhamma ku soo aad baa lagaaga jecel yahay markaas aan yiraahdo hadda rodan daaimaada wuxuu soo ruha asagana waa kii oo lagu gubay nin gubtay oo ka sii daran yahay nabarro waa weyn ku yaalo waxay raam waxba kama qabee horta maxaa waa nabarradan aan dhahay markaa soo dhamas baa la ila dhacay ratibay u tuntay aar baa laga dhigay baas baa lagu furay anigoo geel jeedaarin hayabaan geed ka soo dhacay geel ma jeedaarin adeeraan dhahay ilaahay ka cabsu geela dhacda raadinaysi uu qoslo waa ka saad skriin waxa soo gaarnay gabagabadii aadan u maasantahay waqtigaad maanta siisay waxa kula talin lahayd
ومدى الصومالية كداوانة سمال كست الدنيا دك على ذي شوكت ولا الله ده الماء عاف ما تهاي استا إله وجو ما هذي الماء الصومالية أي جاجو بقتناي أو دمباناي أو بابا أي إن إلهي كحشون أو عن أمارتي وح إلهي نسيان أو حكب حنو أفكين أمان الله هلو أنا وما صدق عبد الحكيم فكري عاجي إن the building عاد هذا وما صدق صحيح الله بوحسه أنا وما صدق thank you all.